in ka badan 70 Soomaaliya ayaa waxaa lagu xirxiray laanta socdaalka ee dalkan Yemen ee loo yaqaano jawaazaadka gaar ahaan magaalada Sanca. dadkan la xirxiray qaarkood ayaa waxa ay hordeganayeen xafiiska hay'adda qaxootiga u qaabilsan adduunka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano UNHCR hortiisa, iyaga oo markaasi ka soo qaxay xaafidihii ay halakeeyeen dagaaladii ka dhacay magaalada Sanca sanadkii la soo dhaafay. qaar ka mid ah Soomaalidani hordegana xafiiska UNHCR hortiisa ayaa waxaa la siiyay lacago ay guryo ku kireystaan, halka kuwa kalena ay diideen in lacagahaasi ay qaataan, isla mar ahaantana ay dalbadeen in loo dhoofiyo waddan kale oo saddexaad, taasoo UNHCR ku sheegtay inaysan suuragal ahayn waqtigan xaadirka ah. haddaba dadka arrintani aaminsan oo diiday inay lacagtaasi ay qaataan oo gaaraysay $400 qoyskiiba, iyo kuwa kale oo soo maqlay in dadka lacagta la siinayo oo meesha soo buux dhaafiyay ayaa si qasab ah xabsiyada laanta socdaalka ee jawaazaadka loo yaqaano lagu xirxiray, sida uu u xaqiijiyay SNTV sihayaha xilka guddoomiyenimada guddiga horumarinta qaxootiga Soomaaliyeed Yuusuf Diiriye oo loo yaqaano Agogaara. wallahi dawladda Yemen ayaa xidhay waana midowday barmaynaya oo bishii ka dhamaatay dumarkii halkan xooggan qaxootiga oo madaxaya dadka Soomaalida iyadoo dadka Soomaalida hadda intii meesha fadhiyeen la oran karo lacag waa la sii ku filan oo ay dheefaysay $400 iyo $300 haddana Soomaalidu way isagtaa dadka ay waan dad baahan dadkii meesha ay tagaan bilcadaala marka laga hadlo markay meesha tagaanna waxa weeyaan qaabkii loo dhaqay qaab iska xoog oo Yemen ka samaysan jawaasaadka Yemen kan iyo waxaas oo iyaguna dan moodeen in meesha fadal ictisaam oo kala fadhiyo wax la ku sameeyaan waa dumarkeena waa ku saaciyo fara badan hayna badan jawaasaadka waatii la hadiyay dadkaasina dad baahan oo yaan saacado baahan oo beero baahan soo saartay markay arkaan saddeeyada ku meesha fadhiyo la saaciday maalinta Jimcaha oo ku jabeen iyadoo aan waliba si fiican loo dhaqmin oo loo maamulo way dadka markii la saaciday meesha in la xiray ahayd laga kicinay oo askar la dhigo oo aan dadku gelin dadkii meesha banaan bay galeen tan markii doonawtii fikrad qaskii dhacay taasna maamul xumo iyo maqaysanayeen ayaa doon dhaqan. haddaba Soomaalidani la xirxiray ayaa waxaa u badan dumar caruur wata iyo kuwa uur leh iyo waliba kuwa meesha ku dhex xanuunsaday. haddaba guud ahaan Soomaalida gaar ahaan dumarka caruurta leh ee ku nool magaalada Sanca iyo magaalooyinka kale ayaa dhibaatooyinka ugu waaweyn soo wajaha, isla mar ahaantana la daalaadhaca nolol maalmeedka caruurtooda, halka raggii dhalay caruurtaasi laga yaabo inay la fadhiyaan shaqo la'aan baahsan, ama ay ka maqan yihiin ama ay geeriyoodeen ama xanuuno ay la ildaran yihiin. isku soo duubo haddii ay dadkani Soomaalida ay halkani ku sii xirnaadaan oo aan arintooda si degdeg ah wax looga qabanin, isla mar ahaantana si dhaqso ah loo sii deynin, ayaa waxaa dhici karta in dhibaatooyin intaasi ka badan ay la soo gudboonaan karto. Maxamed Cali Juxa, telefishinka qaranka Soomaaliya, Sanca, Yemen.